wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi magaalada Hargeysa aan kula yeelanayo gudoomiyaha jaamacadaha Abaarse Tag Professor Ahmed Hussein Ciise een professor wareysigani ku soo dhawow markii hore telefishanka saab uu kula yeelanayo aad baad u xasuntay dhawahay een mudooyinkii ugu dambeeyay ama bay la bartamihii sanadkani waxa Soomaaliland ka jiray xanuun la sheegay inuu yahay xumad aad u daran oo dadka laynaysa marka qaarna lagu tilmaamay ba een virus een sidee ayaa xanuunkani marka hore dadka ugu kala gudba saameynintee saleeg ayuu ku yeelan karaa qofka uu ku dhaco bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaantiin horta cudurkan dengiga waa cudur la yaqaan dengue virus cudurkan ay sababto ilaa 1983 baa la yaqaan maaha wax cusub aha inta aan ogahayna halkeen Soomaaliland xubadan ka bilaabantay laba bilood iyo bar saddex bilood horteed waan ka maqnaa anuu markii hore dalka laakiin si intaan ka ogahay iyo wixii aan ka akhriyay iyo wixii aan kala tashaday bahda caafimaadkaba waxa weeye waa dengue weeye waa dengue virus weeye maaha wax kala muhayn wax Ethiopia aan ogaho lagu cadeeyay inaanu dengue ahayna anu ma ogi laakiinse marka aan eegno calaamadaha cudurkani u lahaa iyo sheebaadada aynu halka ku leedahay inkastoo aanay xaqiiq fiican wada sabayn karayn haddana intaan anugu iminka ogahay cudurkaasi waxa weeye waa dengue fever weeye waa cudur jira cudur la yaqaan weeye in badan la yaqaaday inta badan sidan noogu dhacay sanadkan inoogu dhici jirin laakiinse waa la arki jiray Jabuuti waa lagu arki jiray xeebaha dalka waa lagu arki jiray East Africa oo dhan waa lagu arkaa Asia waa lagu arkaa India Bangladesh khaasatan aad baa lagu arkaa Mareykanka Latin America kale waa lagu arkaa Mareykanka gobolada xiga koonfurtana waa lagu arkaa maaha markaa cudur cusub aha oo wax la yaqaaday weeye markay dhagno calaamadaha iyo waxoogaaga sheebaarka aynu sameynana cudurkani wuxuu ahaa dengue buu ahaa cudurkan horta marka hore wax weeyaan cudurka aynu dhaqaaday inta badan waxa qaada cudurka kareecada qaniinyada kareecada ayaa laga qaadaa waxaan arkay wareysiyo uu bixiyey masalanba dr cabdi cabdilaahi oo ah mas-uulka inoo qaabilsan duubada inoo qaabilsan cudurka kareecada inoo qaabilsan si fiican u sharxaya cudurkan waynu ognahay waxa laga qaadaa qaniinyada kareecada ayaa laga qaadaa viruska ayay soo qaadaa kareecadu qof qaba iyay markaa ay qariinto dhiiggiisa ka soo qaadaa qof kale ayay qariintaa qofkaas markaa saas uu qaadaya cudurkii faraskii waa jirkiisa ku badanaya saas uu ku qaadaya qof markaa marka cudurkan kareecada ayaa fidisa kareecadan aids jibti la yiraah iyo tu kale oo mararka qaarkood albobictus la yiraah baa iyaduna aids albobictus la yiraah baa labaduba way qaadaan cudurka way qaadaan viruska way qaadaan cudurkan waa virus weeye afar virus oo isku dhaweeye oo serotypes la yiraah oo isku mid ah dengue 1 dengue 2 dengue 3 dengue 4 mid walbana way gudbin kartaa cudurka qofka ay qariinto kareecada sidaa qofka kale way u gudbin kartaa viruskaasaana cudurka markaa sababa viruska jirkii qofka gelaya kareecadii ka yimid ayaa gelaya viruskaasaa abuuraya xumadan indha xanuunkan matagan iyo mararka qaarkood markaa sida uu asiibo qofka waxa weeye dadka intooda badan way ka kacaan markii way ka kacaan xumad waxaan ahayn kuma keeno dadka in buu ku noqdaa sibiir waxa la yidhaaha uu ku adkaadaa kuwa qudhooda inta badan way ka kacaan marka waxaa jirta xad kale oo hemorrhagic la yidhaah hemorrhagic fever oo qofku dhiig bax ku yimaado ama jirka gudihiisa uu dhiig bax ku yimaado ama dushiisaba uu dhiig bax ku yimaado oo nabaro yeerar oo kale meshalama yeesho mararka qaarkood ay laarsan karaa uu dhiig ka yimaado markaasoo marka uu khatarsan yahay weeye oo marka u dambeysa weeye marka dadka badiyaa wax ku noqdaa waa dadka yar wax lagu sheegaa boqolkiiba wax ka yar 1% wax ka yar inay halkaa gaadhaan baa lagu qiyaasaa laakiinse dadka intooda badan way ka kacaan mushkilada cudurkan leeyahay waxa weeye virus kari waa afartaa virus weeye afartaa virus tii marka u horeysa qofka ay ku dhacdo dengue waxay u badan tahay in qofkaas ka kacayo
qofka soo kacaya nooca virus ka ay ku dhacay hadii ma jirbe dengue virus 2 ay ku dhacdo oo mar labaad ay hadana dengue virus 2 ay isku dhacdo qofkaas uu bar qabaa wuxuu leeyahay talaal abid ayuu leeyahay ku dhici waxba yeelimayso barka dambe laakiin hadii qofka isagoo markii hore dengue 2 ay ku dhacday marka dambe ay dengue 3 ku dhacdo mid ka mid ka duwan tii hore ay ku dhacdo oo marka khatarto marka dadku badiyaa khatarta uu gaariyo meesha uu qofku la soo dhacayo uu dhakhtarka lagu dhigayaa waxa weeyaan qof markii hore ay bid ku dhacday markii labaad tukii ka duwanay ay ku dhacdo laakiin tii hore ee markii hore ku dhacday haddii iyadu dib ugu soo noqoto qofkaasi wuxuu leeyahay talaal rasmi ayuu leeyahay waxa la ogaaday in dadka xanuunkan u dhintay ay ka mid yihiin haweenka umusha ah kuwa uur kale kuwa dhiigga caadadu ku dhaco iyo dadka la nool xanuunada uur ku jirta marka maxaa lagu sababayn karaa horta marka uu khatar gaaro cudurkani waa dhigi ku sheegnay inuu saddex qaybood yahay qayb markiiba qofku ka kacayo qayb adkaata laakiinse aan gaarin dhiigbax aan gaarin iyo qaybta u dambeysa ee hemolaajika ah waa inaga sheegnay weeye qofka dumarka ah qofka dumarka haddii ay masalma qofkaas uu yahay qof dumarho caado laho kale oo ay gaadho heerkeeduna ay u gaadho heerkaa dee uu hemoraajka noqonayo dhiigba himanayo dabcan labadii way isbirsan karaan laakiinse ta u weyne uu ku leeyahay dumarka uu ku leeyahay waa dumarka xaamilada weye gabadhu hadday xamla tahay oo ay ku jirto trimesterka ugu dambeeya saddex bilood ugu dambeeya ay ku jirto waxaa suuragala in virusku laba sababba ay ilmihii ku jirka ahaa wax u yeesho mar way gudbi kartaa oo ilmihii bay u gudbi kartaa uurka ku jiray bay u gudbi kartaa marka ilmihii halkaaba uu ka qaadayaa mar kalena waxaa dhici kara in ay waxa u gudbaa ilmaha mar walba waxa u gudbaa difaaca ay hooyadu abuurto qaar ka mid ah ayaa ilmaha u gudba marka ilmahaas markuu dhasho hadduu caafimaad qaba ku dhasho ilmihii isagoo caafimaad qaba u dhashay oo laakiin jirkiisa ay weli ku jirto waxyaabihii difaaca u ahaa dengiga u ahaa ee hooyada uu kasoo kala soo wareegay wuxuu noqonayaa sidii tii hore sheegayay qof ay hore ugu dhacdo kale ayuu noqonayaa marka haddii dengi marka ay ku dhacdo qofka ilmaha yar hadday dengi ku dhacdo markaasaa laga yaabaa inuu khatar ilmihii galo waayo wuxuu u muuqanayaa qof ay mar hore dhengi ku dhacday mar labaad ay dhengi ku dhacday waa sidii aan sheegay oo kale ee ah mar labaadka ay dhengi waliba tii kale ka duwanaa ku dhacdo ayuu khatarteedu yahay marka ilmahaasna khatarta noocaas ayuu leeyahay marka wax u khaasa dumarka oo aan ahayn dumar kulli dee waynu kala duwannahay dumarka iyo raggu waxay kala duwanyihin hormoniska ay leeyihiin baa ku kala duwan mararka qaarkood markaa hormoniska saa sababa in cudurku uu si ka yar duwan ragga ugu dhaco laakiinse kan dhegiga waxa weeyaan waa uur ku jirka mushkiladu ay ku iman karto iyo dee gabadhu markay caada leedahay oo ay gaadho xeer uu dhiigbaxna ku yimaado oo dhegiga ay dhiigbax ku keento inde markaa cudurkii uu kusii xumaado oo khatartiisa kusii badato xanuunada ay keenaan fayrasyadu way badan yihiin dawana ma laha marka xanuunada noocani ah marka qofku isku arko muxuu samayn karaa horta virusku farasyadu cudurro badan bay asiibaan cudurro badan bay iyagu sababaan intooda badanna wax dawo oo khaasa oo viruski loo haya ma jirto run ahaan intii aynaan cudurkan h i v-da layidhaah aynaan arag virusyadu mabay lahayn wax lagu daweeyo laakiinse intii cudurka h i v-du ay soo baxday waxaa la helay dawooyin viruska h i v-da lagu daweeyo iyo dawooyin kale oo lamida oo virusyada kale lagu daweyn karo way yar yihiin laakiinse aad bay u yar yihiin dengigu maleh wax dawo ah oo aynu maanta hayno oo dengiga lagu daweynaya ma jirto dengiga wax lagu daweeya uun gurigana waa lagu daweyn karaa oo qof gurigiisa iska joogi kara haddaan xaaladiisu aanay meel xun gaarin laakiinse wax lagu daweyn karaa waxaa layidhaha supportive in laga ilaaliyo in xumada la yareeyo oo xumajabin la siiyo in xumajabinta weliba la siiyo dawooyinka qaar
كوا عن لحين أنتي إنفلاماتري وحلاه عن لحين إن لسيو وحنا لسيا حد يقول أستمر فين كده ولا لا أما بارستم وقت أول ولا لا لسيا الله مسيو إبي بروفنتي الله مسيو أورت أحمد اللي جتبيه لقنا إلى عليه دي هيدريشن إنه قف في فوق بحه لقنا إلى عليه مركز سبورتيف إن ده قف كل عاويه جورجر والواعي كنا إنت أبو الله سين كرا حديو حارد يسوع ترى ده أختك بالبيئة ونختلف مع الوعي لكن الدواء كله أو جاره أو السيرة يا مشتو أنتيباتيكس كله خليه رها أنتيباتيكس كله هذا دين يوحى كتر معي وحبا أي كتر يا مشتو ومن بعده نقف كل إنه أنتيباتيكس قاطع أو كده مثلاً بقى دواء كله أو شراء أو الله يراد دواء ساعة قف كان عاونه سنة مشتري مرحبا إن قف كان العاوي عون نظري على حدو قاعد يمر ودي بح كوي بعد دكتور خلاص يا دكتور بقى قاعد يكتل يا واحد يبيه يصير غيري سومال لان ولي من الديوان قالي يا حنونا ده وجب بدن اكدا شا فيروسيا ده يا بكتيريا ده سيجارة خد لو بديوان قالي هذا اي فيروس كان ايو يا بكتيريا ده مدنا ويبري الامور هذه الامور هذا بدن بعد كلها بتكلم كلها اما اي فيروس كان تام بكتيريا كان تام مركا ديوان قالي انه خدوان هاي انه جيس كافريكا أما مالهن كله يشوفنا بتشرتو وحيالها على طول إنه إنديميكا كل كده كتيرة نلنا نولي هذه بره نعرفنا وحلي بدي في نقطة هذا الآخر كتيرة هذه بكتيريا نوراني حتى فيروس مضاعف إنه هذا إنه هاي هالكلام إنه كنا له هاي نسيب ربنا له ربنا أو ربنا فيدي بدون ولا عام سببته واحد تايبا سببته واحد الله عارن كده واحد الله نسبيا كده مثلا ما حاجة ده عارف دوخله دتك اللي هو ده عارف بدن ولا في عيهين وإسرائيليان مركا حاجة ده عارف دوخله ربنا هو كون خالص خاص دخول إلى بارسايتس كده ومرح مرح بدن أفريقيا أما إيش ما كده ويتوب إذا أتينا على كده إن غير ولا عام وحكي له كده دلك اللي هو درايوي وحوي يعني خروب بيبدن قيام بدن ملك والشركة اللي تحصل وياها مساء وهذه كلها لها بيعدين كلها لها وكيريه بقى حاجة نسيبها نقول أنا هاي عذر كان إمكا إنه كهلا إنه دينجا هرأت بين عشرة حبا هو إنه كنا عشرة اللي هذا أي كان عدو بنا هاي مرها قال خذوا الوعد عشرة لكن سام مثلا لما قاعد في السوكر مرها سرية صعب بدو بد أروى سرية سن مقالة هذي سو خلا أدو ما كشري حلو بل وار كشري بركا صارت روحة صارها را وح كم نقول يعني مخي نوصل براتي يدي ودك كي مقالة كي سو دقي مقالة كان سو دقي عسنا مقالة فدر بكرية سر بكرية ديم كوا حلو أركي دا يدو عنتري طريق الغوص ما يريو بيه طريق الغوض عادي ريو وحلو كي ما دا كان عارن في دسعة الكلمة وحكت بعد بيها وسخرها marka marka dadkii ay ku soo magaalada ay wada yimaadaan meel walba cunto lagu sabayo meel walba lagu dhaadiyo meel walba ay istaagaan kanacay baad dhalmaysa marka wax laga yaaba sababta uu sanadkan sida xadafka ay noogu dhacay weli ma garanayno daraasad fiican kama ina sabayn laakiin waxaan u nisbeyn karaa oo kale soo degaa la soo degay magaalada la soo degay buuq badan uu yimid waa loo nisbeyn karaa waxaan iska dhigi kartaa in markii hore nooc lagu dhici jiray nooc aan imkhayn ugu dhacay bisal baad dengue waan baa lagu dhici jiray dengue tii oo kale imka bisal bayna soo galay taar waa loo nisbeyn karaa laakiin taa weli macluumaadkeedu ma hayno daraasadina ma ina sabayn sheebaadkeedu ma ina sabayn marka weli ma ogin weli ma ogin dengigan maanta ugu dhacay waa in inta uu isku dhex jiraa hadii qoro haddii aad aragto tour aad arkaysaa trino aad arkaysaa four aad arkaysaa way isu dhow yihiin laakiin sa dengigan ugu dhacay markan inuu yahay mid cusub oo ka duwan tii hore misal baxdeen wanu nuwaal jiray uu yahay maanta two aragnay ama three uu yahay ma garanayno oo weli baynaan daraasadii baynaan baarin maynaan sabayn wax dalkeena ka jira dhibaataa ka jirta runtii markii hore dawladda ingiriiska soomaaliya xukumeysay wax badan way qabatay
markii dambe lixdankii markii dowladdu la qaadanayna waa tii xabar loo caabay marka rugaha caafimaadka oo dhan waa la iska iloobay waxba lagama qaban soddon kalena dee waxaan ku jirtay dagaal iyo waxaan ku jirtay dib u dhis bayna ku jirtay marka weli caafimaadkeedu halkii ay doonaynay muu gaarin shaybaadhadii rasmiga ahaa ee loo baahnaa weli baynaa samaysan waxyaabahani waa waxyaaba iska fudud weeye maaha wax saa u sii arag waa wax aad u fudud weeye in la sameeya laakiinse weli dee hawlihii kalenu ku mashquulsanayna weli baynaa gaadhay halka ah marka waxa maantaba inaynu ogaano waxaan maanta aynu arkaynaa xumadan aynu arkaynaa madhengi wanba horta in iskuba dee hawlba maaha inaan iskuba qabsanna maaha inaa madhengi ba mise wax kale markii baynan ogaano weyaan madhengi ba mise dhengi maaha hadduu dhengi yahayna waa noocee ma wanba ma tuba ma triba mise waxay waliba iskuba dhex jiraan maxaa sababay inuu iminka sanadkan sidaa u xoogalaado inagoo horeba aanu arki jirin marka runtii dee waxaan u baahannay tadawur baynu u baahannay development baynu u baahannay in aynu caafimaadkeenii hagaajino shaybaadhadeenii hagaajino si dhaqsa a u sameyno iyanu mar mana aha wax culus maaha wax fudud weeye maxaa sabab u ah in jirka bini aadamka ay galaan xanuunada fayrasyadu ay keenaan sideese laysaga ilaalin karaa ha virusisku waxay leeyihiin hada virus aad ba badan yihiin waxaa lagu qiyaasaa masalanba inta faras nool aynu ognahay aynu ku tilmaami karno inay adduunyada jiraan inaanan xadkeedaba eegi karayn aanaan qiyaas karayn waxaa la yidhahaa 320,000 oo virus ayaa ku dhaca ama xayawaan ku dhaca ama dadka ku dhaca ama bacteriyada ku dhacda oo dhaqaana way ku dhici kartaa virus wax walba waxay ku dhici kartaa dhirta ku dhici kartaa xayawaanka ku dhici kartaa bini-aadamka ku dhici kartaa xataa bacteriyada ku dhici kartaa marka virusku aad bay badanyihin laakiinse 220,000 virus uunbaa bini-aadamiga waxyeela virusiskuna waxa weeyaan waxay leeyihiin waxa la yidhaha celtrobism celtrobismku waxa weeye virusku jirka bini-aadamga iskama soo galo waa inuu helaa meel uu qabsado unugyada jirkeeda meelo ka mid ah oo uu qabsado waanu helaa weeye marka haddii aanu jirin meelaha uu qabsanaya viruska ku dhegaya ma ku dhacayso qofkii marka intaa yar buu yaaday 219 faras buu yaaday inta kale kuma dhacba bini-aadamiga marka virusku jirka wuxuu soo galaa waxa weeye virusku horta bacteriyada wuxuu kaga duwan yahay bacteriyadu waa labaduba waa nool aynu ku tilmaami karnaa labadaba laakiinse bacteriyadu iskeed bay u noolaan kartaa iskeed bay u noolaan kartaa iskeed bay u tarmi kartaa markaan leeyahay nolol markaan leeyahay waxaan uga jeeda waa taran umaan uga jeedaa iskeed bay u tarmi kartaa bacteriyadu iskeed bay jirka u geli kartaa uma baahna inay unugyadeeda ku dhex noolaato halkaasay ku beerbi karaysaa banaankaasay ku beerbi karaysaa bacteriyadu virusisku waxaa ka maqan wixii ay ku tarmi lahayd oo dhan ma wada lahaa marka waa inuu unug kale ka heshaa weeye marka virusisku waa inuu unug ay qabsan karto ku dhegtaa gudaha u gashaa dabeetana isticmaashaa unugaasi unugaasi waxyaabihii unugaas lahaa ay isticmaashaa si ay u taranto marka virusku hadii goor waxay u baahan tahay sababtaanay qof sababtaanay virus walba noogu dhicin inuuna noogu dhacdaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay meel ay qabsato receptor bay u baahan tahay marka virusyadu qaar waxay galaan jirkeeda saray galaan qaar waxay galaan cunaheena galaan waynaka qaadna hadii goor duray ka qaadna qaar waxay galaan neefmarinada saray galaan qaar sababkay galaan sababtuna waxa weeyaan mid waliba meesha ay ku leedahay meesha ay furi karto isalka u geli karto ay qabsan karto waa hagaag daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaynaa waraysigii aan la yeeshay brofeser axmed xuseen ciise guddoomiyaha jaamacadaha abaarsa tag tan iyo kulanti dambana waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo